waan wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiisku cabasha ayaa uga timi ganacsatada. Cabashadaas oo ay ganacsatadu ka cabanayeen ajaanib fara badan oo ka ganacsanaya ganacsigii iyagu hayeen. Ganacsatadaas soo cabatay waxaa ka mid ahayd ganacsatada Ujaale iyo kuwa Hargeysaba. Wasaaraddu kormeer ayay samaysay, waxa ay tagtay Ujaale. Halkaa waxaan ku soo aragnay ganacsato fara badan oo ajaanib ah oo weliba jaynays ah iyo isugu jirta kuwo kaleba. Ganacsatadaas jaynayska ah oo ka ganacsanayay ganacsigii uu ka ganacsan lahaa qofka muwaadinka ah ee Somaliland. Ganacsatadaasu waxay ka ganacsanayeen oo ay iibinayeen tafaariiq iyo jumladba, waxayna meherado yaryar ku iibinayeen oo ay ka furteen magaalada Ujaale. Ganacsatada wasaaraddu waa soo wada xidhxidhay ajaanibta ah oo isugu jira Chinese, Jarmal, Suudaani, Portugiis, Yamaniyiin, Carab kale, Masriyiin, intaba isugu jira. Nasiib wanaag, markii ay wasaaraddu weydiisay ruqsadda ay ku shaqaynayaan ganacsatada ajaanibka ah, waxay dhammaantood la soo wada baxeen liisamo ay leeyihiin muwaadiniin reer Soomaaliland. Dalka ganacsigiisu waa furan yahay, waana laga ganacsan karaa ajaanib iyo muwaadinba, laakiin shuruuc loo soo maro ayuu leeyahay. Shuruucdeenna dalkuna waa kuwan hor yaalla ee ganacsiga ka hadlayay. Ajaanibku waa inuu marka hore yahay maalgashade, waa inuu soo maraa wasaaradda maalgashiga, waa in uu sameeyaa ama maalgeliyaa arrin aada u ballaaran oo dadka Soomaalila aanay qaban karin. Laakiin ma bannaana, shuruucdeennuna ma xusayso inuu qofka ajnabiga ahi uu ilaa tafaariiq iibiyo oo uu sandaqad ka furto ama dukaan furto oo ilaa uu beerkaba ah ilaa xabad shaadha iibiyo. Ma ogola shuruucdeennu. Waa shaqo muwaadinka, xuquuq uu leeyahay weeye ganacsiga hoose oo dhammi. Ajnabigu waa inuu yahay maalgashade. Haddii aanu ahayn maalgashade, waa inuu bartiner la yahay qof Soomaaliland ah, waa in heshiiska ay wada galeen jiraan. Haddii uu shaqaale yahay, waa inuu soo maray wasaaraddii shaqada, waa in kontraagii qofkan ugu shaqaynaya la helaa, waa in la helaa work permitkii ay wasaaradda shaqadu ugu ogolaatay qofkan ajaanibka inuu shaqeeyo. Ma jiro qof ajaaniba oo toos u ganacsan karaa, sidoo kale ma jiro qof ajaaniba oo shaqaale toosa noqon karaa isagoo aan soo marin hay-adihii dowliga ahaa ee ku habboonaa. Waxaa iyaduna dembi ah in liisankii uu qaatay qofka muwaadinka ah ee Soomaaliland darka ah ee uu xaqa u lahaa ay wasaaraddu siisay inuu nishiinaysi meherad ku furto ama nin jarmalahi, inuu liisankii qofkii Soomaaliland darka ahaa uu lahaa uu ku shaqaysto wax kula soo dego meherad ku furto. Taasu khalad weeye. Waxaanu uga digaynaa ganacsatada ku kacdataa in la ganaax culusna laga qaadi doono, liisankana lagala noqon doono. Waa dembi qaran weeye in liisankaagii cid kale si khaldan ugu shaqaysato, adiga dowladdu kugu aaminta kuna siisay. Wasaaraddu si ay dadka shuruuc ugu kala samayso, qofkii fikir ganacsi la yimaada ama hal abuur ganacsi la yimaada, xeerkii u xadayn lahaa ama u xuli lahaa ama isaga u gaaryeeli lahaa ayaanu dhammaynay. Taas waa bishaaro aanu ganacsatada fikirka ama hal abuur kale ugu bishaaraynayno. Xeerkiina waa kaa laga bilaabo hadda waa dhaqangal. Waxa uu u soo dooran karaan wasaaradda cid alla ciddii calaamad ganacsi xidhanaysa, ciddii calaamad warshadeed ama industrial design samaysanaysa, ciddii hal abuur ganacsi samaysanaysa.